بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. ان وبرنامجي اني كبر حسابات اونلاين اي نو سعودي ان واحد بلوني جي سي اكزامز كبر سي ارديدي مركز سو اخستاني واخ سو دغاني سكوت شيبني براكتس سميان بين جي سي اكزامز سو قادنا ان ولي واحد كو جيني سؤال تكنولوجي ان كسو خولاي امتحانات ان سؤالشيني اف سؤال هورين كو شقينا ان سؤالشين بين شقينا سؤالشين شغال واحد لي فايند ذا لينكس اوف ذا ارك Find the length of the arc P. Arc means what answer? Find the length of the arc P. Answer the B layer. Answer the layer. I have a layer. I'm high. B. Yellow. Answer that. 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 Geometry way noo jirtaa fonto geometry oo soo qaateen trigonometry way ku jirtaa maanta markayna waxaynu u soo qaadanay trigonometry bin doonayaan inaan waafajino and marka waxa weeye laba arrimood oo baynu ku xisaabtamaynaa inaan ku shaqeeyo dhamaan ardayda koow waxaynu ku xisaabtamaynaa angle-keenu eeganeena angle-keenu muxuu u qoray imka lagu cabiray angle-ki radian measure baa lagu cabiray waxaynu oran jirnay marka s oo length ka waxa lagu helaa r times theta R waa gacanka oo ka soo afraatan walaal isiiyay theta waxa weeye waa angle-ka S-na maxaa loo qaataa S-na waxa loo qaataa qaansada dhererkeeda oo qaansada dhererkeeda marna S baa la qaataa marna L kaas waa maxay arday waa in radian measure weeye waa marka angle-ku u qoran yahay in radian measure weeye haddii angle-ku hadda uu degree noqdo walaal aad bedelan karto haddii angle-ku degree noqdo waxaad ku shaqeyn kartaa qaacidadeena ahay length of an arc waxa lagu helaa theta divided by 360 degree times tau by r in degree labada ardaydu way ku yar khalkhalaa aad iska ilaalin imika su'aasha aynu haysanno degree aynu kaga shaqayn karnaa laakiin maxaa doonaynaa maxaynu samaynaynaa waxaynu samayn doonaa angle-keenu u beddelna degree kaas waa ka hadaba waxa weyn shaqadan bilaabanayna length-ka angle-ki maxaynu haysanaa angle-ki waxaynu haysanaa in radian measure weeye qaacidadan aan qaadanno marka s equal r times theta in radian then s equal ay r waa maxay r waa gacankii waa kaas waa 24 anana waa 24 meter times theta waa maxay waa by divided by 3 radian waa angle-kii by divided by 3 radian waa xagga saddexdan u qaybino xaggana in saddex u qaybino sideed bay nagu hadhay then length-ka r kaas wuxuu inoo leeyahay a by inoo leeyahay meter inoo leeyahay qaansada yar dhererkeedu wuxuu noqonaysaa 8 by meter bands by those ku bedel kartaa 3.14 ayad ku bedelan kartaa 8 times 3.14 baad kartaa laakiin waxba ayuu loo qaba ayan jirin bo sasadkeedii sabab by one number in ka and arday in kaadan mid baan diraya angle kan by far by 3 wuxuu leeyahay 60 degree buu leeyahay wad bedeli kartaa degree wad bedelaysa qaacidadan ku shaqeeya wayn jawaabtaas idin soo raaxay okay and jawaabtaas isla jawaabta maashay noogu qoran ayaad helaysaan haddii ilaahay ogolaado dayinku is ay istijaabiye waxaan hadda weynaynaa su'aasheena xigta waxa layna yiri solve baa layna yiri su'aasheena xa solve baa layna yiri cos square x inuu leeyahay 1 plus sin x halka markii aad arday sin x kana solve layna yiri waxaad meesha ka fahantay waa identity laakiin haa inaga waa maxay waa slagging oo solve balaynay xalliye balaynay okay waxaynu soo qaadan hadaba slagtaynu soo qaadanayna waxaan oranaynaa cos square x equal 1 plus sin x ama yadoo halka joogto waxba haysta waxaan maynay inta aan soo wareejinaynaa deenna 1 ka markii soo wareejinaa waxaan noqonayaa minus buu qaadanayaa sin ka soo wareejiyo waxaan qaadanayaa minus sin buu qaadanayaa equals 0 sin cos square root تعرف sin cos square root واي حين صاينين كتاك استفهم اسلاك تي دين عن ميديك تسالي وين سوور جنايو دين عوين اسكو سومارن دين عام مركن كسوور دين سيو باي نو هاريد انت وقت هيسا تنرت مكا مركوبة واي هاي قضب كالاواد وحين يسويدين انا وحن واي اسلاك سينو حلينا هاوي كان صرف هذه الكوادرات الفورمولي استعمال لها cos كي sin كي وينو كريدو مرحبا احنا رأينا ان كوادرات الفورم بين كي نوغو قرنان لها نوغو قرنان تهي وحن سوينا مرحبا ايبكا ان كو كوم فاكتر كان وضا صاري كرنو
labadana ay loo kala duwanaaday labadaas sidii isku mid looga dhigi lahaa baynu ku dadaalayna. Hadii eeg arday, waxaad ii eegtaan identity-gii single angle identity markaynu ku jirnay sin squared muxuu inoo leekaa 1 minus cos squared bay inoo leekaa. Soo ma sin squared muxuu inoo leekaa 1 minus cos square. Halkaa uu sin square yaallo ayaan dhiganaynaa cos square. Cos square x minus 1 ay nooleynaa markaa waa yahay. Halkaa maxaa inooga soo baxaya minuskaas isaga marka hore meesha waynoo yaallay cos baynu furi sinka qiimihiisi baynu qoraynaa waa 1 minus cos square x equal 0. Halkaa arday ila fahma sinka minus baa ka horreeyay minuska waa kan, laakiin qiimihii sin square maxaynu ku bedelanay 1 minus cos square. Sinkan minus baa ku dhufsanaa, qiimihii lagu bedelanay minusku ku dhacaya markaa. Halkaa waxaan odhanaynaa markaa cos square x minus 1 minus times waxaan odhanaynaa 1 oo waa minus 1 de minus times minus tan waxay inoo noqonayaa cos square bu inoo noqonayaa equal 0. Waxaan odhanaynaa mar haddaynu isleegtii qowska ka saarnay yaa like times maxaa isku tiyaa isku tegaya yaa kala go'aya wax like times may jiraa baynu isweydiinayna inta laba kala qaad way jiraano cos square iyo cos square waa like times oo dhinacmaan isku soo marinaya ama simple waxaad samaysaan way isu tiriyaan kan horgalo waa qarso kan horgalo waa qarso labada way isu geeyaan waxa waa 2 dadna waa 2 cos square baa dhah x labadan waa calaamadooda isku mid waa maxay waa minus 2 equal 0 way select in hadda hid dariiqa inoo soo dhaacayso maxay nu sameeyna markaa dareemka select in asi waxay la mid tahay uun idin ku xalinaya radaaday waxa idin soo qaadan cos square baa waxa qaadan x square adeeg halka dadna maxay noo soo baxay halka markii x square dhino 2x square minus 2 equals 0. Isleegtan algebraiga sidoo waxaa la jirtay ina markan constant ku bal wareejin jir imkana si baan yeelina marka oo wareejinna 2 ku minus iska wareejinna ina halkan halka waa 2 cos square x equal 2 marka inu minus 2 iyo wareejinna idba kan positive waxaan leenaa waa 0 plus 2 yoo noqonaya waa 2 weyn. Inaga maxaa la inoo dirsaday inaga waxaynu doonaynaa oo inu ku daba taaganahay arday cos square bin inuu cos min raadinayna mina kaliya cos min raadinayna maxaa ka horreeya 2 ka horreeya dhinacasta labana qaybi maxaa labo qayb xaggana labo qaybi maxay noo soo baxaya marka cos square equal 2 divided by 2 waxkana man qora 2 isma la tusay isagana ma soo iska buuda labada soo isla bixi doona maxay noo soo baxay cos square x inuu noo leeyahay 1 inaga laakiin cos baa inoo dirsaday weli cos kii muxuu wataa square buu wataa simple maxaynu sameynaynaa xaggan square-kiin ka saaranayo plus or minus way square-kiin laakiin plus-kiin qaadanayna xaggan square-kiin ka saaranayo plus or minus dibadeedna waxaynu oranaynaa marka cos square x ee xaggan meel square-kiin ka saarnaa cos bay nagu soo qaad xaggan plus or minus square root of 1 okay deenna 1 ku square-kiin ka baxayaa marka cos x marka wuxuu inoo leeyahay waxaan dhahdaa 1 minus 1 plus or minus 1 ka plus ka 1 ka minus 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 ka 1
بلاو صدح بقولي اللي إحنا سلستن أو ريكول أجلس نسلستن أو ريكول تري سكستر النهاردة هدي صار يعني أنا عندك كان سو سهل لكن إنك كلية محلين صرف سوليش كم صوب حي وأنا مصوب حي كل كسر سكيدين هذا أنا جابوا بحي تين محل صوب حي بقولي سلستن محل صوب حي غلط شيء بقولي سلستن محل هذا يعني مرة نوب صوب حي ماني صدح بقولي لها بروح بلاسيها بروح ماني سكين محل صوب حي بقولي سلستن سيرو يو بقولي سيرو يصدح بقولي إحنا واي إسلامي كل بكرة قاطع سؤال شيء إن الشنات بين دورين إن كشقينا عشان الحد من تطبيقات بنشيد عفواً عشان التطبيقات وحلينا ليه هاي evaluate cut evaluate فلينا يدي cut 135 كسر المدخول يا عشان التطبيق يبقى ابن الله هاي سوى أسقف من ضحى كويشن زمن وحلينا evaluate هاي cut 135 degree مين مك وا cut 135 degree مين
إنه كذي قيمة اللي قدوني. And هذا ما أرضي هل كان مرخي نمر إنه سؤال الشقادة تقول مرة لكن فروت كاتم بالهيمة اللي فهمت أنا أنت اسمه نقود داري مش هذا وتكلم ده إن شاء الله تيجي. أوكي واحد كذي أرضي واحد يلا هو أن قال عانه بكتيري ما حكم بدها صدم باكم بدها شنيا فرتم باكم بدها ليحدم باكم بدها هذا ما حين نبرناه ضمان حقلها شنيا فرتم وتحرع ويهي قيمها شنيا فرتم بالراعية هذا يلا يقال كان بكرة شنيا فرتم وفيرس أنجل كي واحد كود بكتيره واحد جيل أنجل واحد اللي بعد كتيره وفوردي فيف تحرعية بقولي استيت إنه فوردي فيف كجوية واه بقولي شنيا صدم هذا غير فهم غير marka 450 qiimihiisa la doonayo yaa laga xisaabtamaa 45 qiimihiisa baa qaadaya laakiin maxaa la xisaabtami doonaa waahiiba la xisaabtami doonaa all students take calculus waaxda koobaad dhamaantooda baas waaxda labaadna sin kuma baaso tan iyo cosiba minus noqonayo ma hayde waaxda saddexaadna tan kuma baaso sin iyo cosiba ma iska maqan waaxda afraadna cos kuma baaso thank you my minus marka en 135 maxay ku xisaabtan oo qiimaha 45 calaamad ma leegna marka 135 waxa uu galaya waaxda waa 9480 baa dhaxaysa 135 waaxda isku jira marka waaxda labaad sin kuwa plus 10 kuwa cos moments 10 moments yaa kala tiraa aan noqonaya shan waaxda saddexaad inay geeyo xagal waaxda saddexaad ku jirta oo 145 tiraa u yahay 485 u geeyaa laba boqol iyo shan iyo labaad laba boqol iyo shan iyo labaad waxa tiraa 45 qiimihiisa 45 ma la xisaabtamayo waxa afraad inay geeyo shan iyo afartan ka gooya maxaan dhahday 306 315 kuwa kan la soo saaray ma geelaysa dhammaan afar saddexda xag loo dhan qoray qiimahooda waxa laga qaadanaya qiimaha 45 kala qaadanaya laakiin maxaa dhana sanad ku calaamado ma dhana sanad hadduu aan dhigo waxa afraad koobaad ku jiro balaas ma qaadan sankiisi kusikiisi u fiisola haddii waxda labaad ku jiro sin kuma balaas labada kala waa minus haddii waxda saddexaad ku jiro tan kuma balaas labada kala waa minus haddii waxda afraad ku jiro he cos kuma minus inta ay fantaan boos bihiin su'aashan inta bay fiican tahay qodobka labaad ee doonayaan in sheega wax weeyaan cot korta muxuu ahaa cotku wuxuu ahaa progaalka tanka soo haddii aan hadaba tan 45 haysano badalka ay gooreeyo tan 45 ay naysana waa 1 de cot 45 nimu leeyahay 1 kala rog waan wanu qaybiye maan wanu hayntay waa waan hadii tusaalahaan tan teedi u leegyahay arday radical 3 divided by 3 inuu leegyahay cot teedi muxuu inuu leegyahay marka kan baad kala rogaysaa 3 ga sarreeya ka dhig haye radical 3 muxuu noqonayaa hoose muxuu noqonayaa isaga qiimaha si dhimo lahay laakiin tan dooyada la fahantaa waxa weyn waa inta waxyaabaha imtixaanada uga shaqeynaya waxa ka mid ah arday nacay fara badan su'aashi ka eego su'aashi la oranayo jawaabtaas sax in arday nacay fara badan ka eego ayaan arday ugu talagalay khiyaari soo dhameeyay inay fahmin de walaalay way hay hadda waxa imika ka wada dhaafantay bad maalaya way garanay Cabdiraxmaan iyo garanay Soomaa marka waxaan oranaynaa en hadii cot 135 en meesha xarunta yasin bal if hadii en tan 135 okay ila ayuu raad tan 135 haduu leeyahay en maxaa la dhameeyay -1 soft -1 hadda iyo imika maxaa idin ku 135 iyo tixraac 45 fa tixraac 1045 muxuu leeyahay 1 buu leeyahay waan kibay qoranay marka hadaba calaamad baan ku xisaabtamayna 135 waaxda ay ku jiraa waaxda labaad ku jiraa waaxda labaad tan ku jiraa minus bis minus ku jiraa sibba then maxaa la hadlo marka then is the situation of no certainty then cot 135 is equal to marka bal kala rog hadda kan muxuu noqonayaa kan hoosee wana bal kala rog dibadna maxaa la hadlo 1 divided by minus 1 oo minus ka soo hoosta keenna soo ma sareya wanka hooseeya waxa sareysan sareyn keenna marka plus 1 iyo minus 1 la isku qaybsado maxaa soo baxaya marka minus 1 soo baxaya sida daraadeed arday cot 135 wuxuu ino leeyahay maxay minus 1 ino leeyahay halka waxa qiyaasta uga qaadan soo doonta marka haddii tan haystaan 300 ee cot 300 oo haystaan inta aad kala rogaysan haddii 45 haystaan ee cot in maxaa sin rogal bis ma soo cos kan ma cos 45 ma noqonayo qiimaha sin 45 la kala rogayo haddii cos 60 haystaan 60 maxaa lagu heli qiimaha cos 60 ma kala rogayo hadii aan galku markaas 90 ka batana calaamadaha ku xisaabtamaan all students take
calculus intay waa muhiim hadaba way inaga sahayda la socod oo students stay calculus dhammaan soomaalidu timirtay cuntaaba dhaadantaan dhammaan soomaalida tahriitay calaacalkayga siyaabada doon baa la xifdiya eedii badan baa lagu xusuustaa intayna xisada xisada xigta kulmi doono waa macalin maxamed oo idin salaam alaykum wa raxmatullahi taala wa barakaatuh.